Iran ayaa si ku meel gaar ah uga sii deysay xabsiyada in ka badan 14,000 oo maxaabiis ah si looga hortago caabuqa corona si uusan ugu faafin xabsiyada dalkaasi. Golam Xuseen Ismaaciili oo ka tirsan waaxda garsoorka Iran ayaa wariyeyaasha u sheegtay in maxaabiista laga sii daayay xabsiyada kadib markii la xaqiijiyay inaysan qabin caabuqa corona. Maxaabiista u xiran dambiyada dhanka amniga ah oo lagu riday 5 sano oo xarig ah lama sii dayn doono, ayuu yiri hafayeenku. Cudurka corona wuxuu ku baahay gudaha Iran, halkaas oo uu ku dilay weeraan 77 qof muddo yar 2 toddobaad. Salaasadii wasiirka caafimaadka Iran wuxuu sheegay in tirada dadka la xaqiijiyay inuu ku dhacay corona ay sare ugu kacday in ka badan 150. Hadda wuxuu ku dhacay gudaha Iran 2,360 qof, inkastoo la rumaysan leeyahay inay tiradu intaas ka sarreyso. Asiya Mohamed Abdi, Star TV.